waa ka soo galay safaradii aan ugu baxnay gobollada Bariisool iyo Sanaag si aan uga qayb galno bilowga qaadashada kaadhadhka. Waxaan ku soo guryo noqonnay magaalada madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Dhammaan shacabiga reer Soomaaliland ee Hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aanaan ku talagelin ay halkan nagu soo dhoweeyeen. Maanta walaalo ma jiro, aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweysteen. Waxaanu jeclayn maanta inaynu intaa ku ekayno.